bismi illaahi raxmaan raxiim duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa redio kulmiye ku soo dhawaada qodobada wararka duhur aan idinhayno kuwooda ugu waaweyn. dowladda soomaaliya oo sheegtay in hay-ado gaar ah ay maalgeliyeen kufsigii dhowaan degmada afgooye loogu geystay gabdho da'doodu ka yar tahay 5 sano jir. qarax dhimashee dhaawaca uu ka soo gaaray aabbe iyo wiil uu dhalay oo maanta ka dhacay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. eedayntii weriye Haaruun Macruuf ee hay-adda nabadsugidda ma bilow ayay u tahay arag maqal afkana xidho. Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeenna duhur. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday 2 askari oo dhuusama reeb ku dilay qof shacab ah. madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in gacmo shisheeye ay hurinayaan dagaal beeleed ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo. waalidiinta 600 oo caruur ah oo iskuulka 15 May lacag la'aan wax uga baran jiray oo dalbadeen caruurtoodu ay dowladda geyso meel kale oo ay ku bartaan. madaxweynaha Galmudug oo maanta markii ugu horreysay safar ku tagay deegaanada Xiraale iyo Hurshe gobolka Galgaduud. dowladda Turkiga oo xirtay xuduudaheeda si ay uga hortagto in xanuunka korona waddankeeda uu gaaro. iyo in ka badan 800 oo qof oo maanta dalka Spain ugu geeriyooday cudurka korona fayras. mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeenna duhur. waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun. waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 4-da bisha 4-aad ee Abriil sanadka 2020. iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay kiis kufsi ahaa oo gabdho yaryar oo caruura lagu geystay dhowaantan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. dowladduna waxa ay sheegtay in hay-ado shisheeye ay maalgeliyeen kufsigaasi dhowaan Afgooye ka dhacay. wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyay warkan. iyadoo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kufsi lagu geystay 2 gabdhood oo da'doodu aad u yartahay, ayaa waxa arrintaasi si kulul uga hadlay dowladda Soomaaliya. wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jiraayad qabtay ayaa waxa uu sheegay in kufsigii ka dhacay degmada Afgooye ay maalgeliyeen hay'ado caalami ah, isla markaana sumcadda Soomaaliya hoos loogu dhigayay. wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mashruuca kufsiga uu yahay mid hore u soo jiray, kaasi oo ay maalgeliyeen hay'ado ka shaqeysta arrimahaasi. waxauna hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyay kufsiga iyo sidoo kale dadkii maalgeliyay intaba. wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo ficilka ugu xun wax sameeyay lagu cambaareeyo yaanu ku cambaareynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey loogu xadgudbay 2 caruur oo sabi ah. waxa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo. waxa dadka qaarkiis ku tilmaameen inay yiraahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed. waxaa la helayaa haddii si fiican loo baaro hay-adihii maalgelintaa la helayaa horay u sameeyeen gabdho yaryar oo caruur ah hoosaas oo kale u sameeyeen. waa ficil soo jiray oo magaca Soomaaliyeed lagu dilo. Soomaalidu waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, laakiin waa la baabilaya magacooda. dowladdu dadaalka ay waddo mar labaad waxaan amrayaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya in ciidamada qalabka sida oo dhammi u arkaan ficilka halkaa ka dhacay ficil weerar ah. baaris aan xad lahayn lagu sameeyo, la soo qabto wixii sameeyey. xayawaan maaha, xayawaanku waa wax qiimo leh weeye. wuxuushka ah la soo qabto, ciddii soo dirtayna la soo qabto. waa la soo diray ogaada, shaki igagama jiro, shaki yar igagama jiro in dadkaa la soo adeejiyo. horena kuwa kaloo badan oo saas la adeejiyo. waa ka xunnahay dowlad ahaan. gabdhaha yaryar waa daryeelaynaa dowlad ahaan iyo qoyska. labada gabdhood ee lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa waxay da'doodu kala ahay 3 jir iyo 4 jir, kuwaasi oo ka soo baxay dugsi Qur'aan xilli kufsiga lagu kacayay. warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari dameer ay la socdeen aabbe iyo wiil uu dhalay oo ku socdaalayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. sidoo kale wararka ay idaacadda kulmiye helayso ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ku dhintay wiilka, isla markaana uu dhaawac ka soo gaaray aabbaha sida dadka deegaanku ay noo sheegeen.
sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in meedka wiilkaasi iyo dhaawaca aabaha ay goobta ka soo qaadeen dad shacab ah maamulka gobolka shabeelada hoose oo aan la xiriirayna waxay noo sheegeen in ay dib faahfaahinta qaraxaasi naga siin doonaan inta badan al shabaab ayaa weeraro miino iyo kuwa jidgal ah isugu jira ku qaada ciidamada huwanta ah ee ka howlgala gobolkaasi inkastoo aysan haatan qaraxaasi sheegan dhowaantan war lagu qoray barta twitterka ee hay-adda nabadsugidda soomaaliya nisa ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey wariyaha u shaqeeya v o a ee haaruun macruuf qoraalka nisa waxaa lagu sheegay wariyahan uu halis ku yahay amniga qaranka haddaba eedeynta wariyaha haaruun macruuf ee hay-adda nabadsugidda ma bilow ayay u tahay arag maqal afkana xiro warbixintan waxaa nooga diyaariyey wariyaheenna axmed saciid axmed labadii bishan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ayaa wariye haaruun macruuf ku eedeysay fal ka baxsan saxaafadda iyo xidhiiro khatar ku ah amniga qaranka balse arrinta dadka badan ay la yaabeen ayaa ah in nisa ay farrintaas mariso baraha bulshada soomaaliya waa dal dimuqraadi ah oo sharci lagu haga warbaahinta leh dalalka aanay maamulin keligii taliyaashuna saxafiyiinta uguma hanjabaan baraha bulshada sirdoonkana xogaha xasaasiga ah kuma gudbiyo saxaafadda bulshada dad badan oo soomaaliyeed oo ay ku jiraan saxafiyiin caan ah siyaasiyiin xeel dalka ka soo qabtay iyo qaybaha bulshada ayaa aad uga falceliyey saamaynta ka dhalan karta hadalkii ay soo saartay hay-adda nabadsugidda soomaaliya inkastoo faahfaahin dheeriya aysan ka bixin hay-adda nisa waxa ay ku eedeynayso wariye haaruun macruuf oo ka shaqeeya v o a da ayaa xogay heshay idaacadda kulmiya waxa ay sheegaysaa in saxafigaasi uu muddooyinka amba waday baaris la xiriirta qaabkii ay u dhaceen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay muqdisho gaar ahaan kii lagu dilay duqi muqdisho injineer cabdiraxmaan yariisow oo macluumaad dheeri ah uu ka diyaariyey waa qayb ka mid a shaqada saxafiga inuu helo xog sugan oo nolosha dadka la xiriirta kadibna uu la wadaago bulshadiisa sida uu sheegayo cabdalla muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta soomaaliyeed ee s j s sideedaba sidaad ogtahay wariyaashu ma ahan sirdoon umana shaqeeyaan sida sirdoonka wariyaashu waxay ka shaqeeyaan in dadku xogta isdhaafsadaan wariyaashu waxay ka shaqeeyaan iyo warbaahinta guud ahaanba in dadku ay helaan xog sugan mar walbaba si ay go-aan ugu qaataan arrimaha saameynaya noloshooda sidaa darteed wariyaashu waxay waqtiga ugu badan ku bixiyaan sidii ay xog u heli lahaayeen xogtaas marka ay helaan dib waxay ugu celiyaan bulshada marka way ka duwan tahay eedeymo noocan oo kale ah iyo qaabka loo soo jeedinaya aad bay iyo shaqada wariyaashu aad bay u kala duwan yihiin haddii ay tahay arrintu mid ku saabsan shaqada saxafiyiinta ee ah in ay dabagal sameeyaan baaritaan sameeyaan xog soo bandhigaan kadibna xogtaas bulshada ay la wadaagaan taas kuma khaldana wariyuhu waana shaqadiisa waxaana aaminsannaha inay tahay inuu sii wado si ay bulshada soomaaliyeed waxyaabaha saameynaya noloshooda go-aan uga qaataan haddii hay-adda nabadsugidda ay hesho xogta faldembiyeed ka dhan ah amniga qaranka waa shaqada hay-adde waa inay wargeliso booliiska si uu baaritaan ugu sameeyo kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay cabdisalaam yuusuf guuleed oo horey hay-adda nabadsugidda soomaaliya taliya ku-xogeen ka soo noqday ayaa qabay in loo baahan yahay in hay-adda aanay noqon mid sharciga ka weyn isla markaana ay ahayd inay soo marto hay-adaha kale ee dowladda dowladda soomaaliya waxaa laga rabaa nisa inaysan ahayn hay-ad oo ranigeyd ah yani hay-ad awoodda ka baxsan oo waxay rabtaa samaysa inaysan noqonin inta badanna hay-adaha nabadsugiddu waxay tahay inay hoos joogaan oo ku hoos qarsan yihiin hay-adaha kale inay booliiska soo dhex maraan oo booliiska wixii yaba la rabo booliiska ay booliisku hadlo military uu hadlo xeeraalintu hadasho siyaasiyiintu hadlaan nisa maba ahanba inay hadasho nisa ma lahan cod nisa ficilay leedahay wax qabashay leedahay wax ogaashay leedahay wax xaqiijinay leedahay wax kadegiday leedahay intaasoo dhanna waxay soo martiisaa hay-adaha dowladda maana iyadu meel cilaa soo istaagto websitekeena wax kuma soo qorto haddaad firis hay-adaha adduunka waddankay rabtaa noqo waddamada dariska ethiopia noqo kenya noqo iyo ku waaweynba caalamiga markaad fiiriso websitekooda ku arki maysa wax siyaasada oo ama dee ama qatar amniya ama qatar ama dhaqaale ah ama qatar siyaasadeeda oy ku soo qoraan marka waa xanuun karka xoogaa yare inay tahay fudayd badanaa ku jira ka baaraandeg la-aan iyo taxadir la-aan badanaa ka muuqata aboon cusmaan cabdullaahi guure maareeyihii hore tiyaatarka qaranka isla markaana muddo fog ku soo jiray warbaahinta ayaa qabay in arrintan ay tahay digniin loo dirayo warbaahinta oo dhan isla markaana waxa uu sheegay in si gaar ah loogu dan leeyahay warbaahinta gudaha axmed waxaan aaminsanahay hay-adda nabadsugidda u jeedisay haaruun macruuf ma aaminsani hadday aad saxa tahay xataa mid loo maray dariiqii saxda ahay hay-adda nabadsugidda maxkamad ma ahan twitterkeeduna ma ahan meel haddii alla ku rooya dadka lagu eedeeyo waxaan isleeyahay baroorta orgiga ka weyn
waxa loo socdaa Haaruun ma ahan saxaafada dhan inay tahay ayaan aaminsanahay sababtoo ah habdhaqankaas uma ahan hadii la ku reeyo mid hay'ad qaran lagu yaqaan waxaan aaminsanahay madaxda hay'addu saxaafada aad ayay u taqaanaa oo hadda ma isleeyahay aqoon la'aan saxaafadeeda ayaa haysa marka Haaruun waxaan aaminsanahay waxa lagu haystaa inay tahay seenbir xogaha uu soo bandhigo oo dadka ka dahsoon taasna waa shaqada saxaafiga marka saxaafada dhan inay tahay waxa loo socdo oo aakhirka arintu ay u socoto arag maqal afkana xiro sidaas ayaan ka aaminsanahay arintaas dahdiiba loo hanjabayo hadii alla ku run yahay Haaruun oo aan dalka joogin ka gudaha wax tilaabaha uu qaadi karaa haba yaraatee ma jirto marka waa weysha gowrac dibigu ku qosqaatee sidaas ayaan ka aaminsanahay waxa loo socdaana waa saxaafada dhan Haaruun ma warbixintan waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkii Yuusuf Garaad Cumar ee ahaa in hadii hay'adda sirdoonku ay dawladda ka adeejisay inay u cagajugleyso wariye jooga Washington oo aad nooga fog una shaqeeya idaacadda ay leedahay dawladda Mareykanku waa maxay damaanadda iyo xurriyadda ay sheegi karto ee ay heystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday laba askari oo magaalada Dhuusamareeb ku dilo qof shacab ah Ahmed Maxamed Ibrahim haga ay ku riday xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya ayaa loo haystay dilka la u naxariistay Shaafiic iyo Cabdi Haaji Deeriye kaasoo 28-ka bishii hore ka dhacay dilkiisa magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdinuur Geedi ayaa lagu xukumay dil toogasho ah halka Maxamed Cabdiwiili Xasan lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah ragamaanta ay xukunka ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ilaalo u ahaayeen senator Yuusuf Geelo Ugaas oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay natiijada xukunkan ayaa shaaca ka qaaday cidii ku qancsaneen xukunka maxkamadda ay qaadan karto racfaan maalmihii dambe ayaa dhageysiga maxkamadeyntooda aragga la xukumay maanta ay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud mar warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud senator Yuusuf Geelo Ugaas dhagay ayaa sheegay inuu aad ugu xumaaday dilka ay geysteen qaar ka mid ah askartiisa isla markaana uu ku wareejiyay hay'adaha amaanka si loo marsiiyo cawaaqibta ay mutaana madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxa uu ku eedeeyay in gacmo shisheeye ay horinayaan dagaal beeleed ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo oo maalmihii la soo dhaafana nolosha dad badan galaaftay wariyaha Cabdistaar Xaaj Cali ayaa isha soo mariyay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubaland kadib markii maalmihii la soo dhaafay deegaanka hoos yimaada magaalada Kismaayo ay ka socdeen dagaal beeleedyo qasaare badan dhaliyay ayaa waxa dagaaladaasi ay ahaayeen kuwa u dhaxeeya maleeshiya beeleed wada daga deegaanada maamulka Jubaland qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubaland ayaa looga hadlay dagaaladaasi madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in iyadoo lagu jiro 2020 dalka ay ka dhacaan dagaalo sokeeyo waxana uu maleeshiyaadka dirirtu ku dhexmartay galbeedka magaalada Kismaayo uga digay inay sii huriyaa dhiig micna dara ku daata qoraalka ka soo baxay Jubaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyaan gacmo kale isla mar ahaantaana ay hurinayaan madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa hay'adaha amniga ku amray inay gacan bira ku qabtaan sharcigan hor keenaan cid kasta oo dagaalkaas ku lug leh ugu dambeyntii dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa loogu baaqay inay u hoggaansamaan sharciga lana shaqeeyaan hay'adaha amniga si kastaba ha ahaatee waxaa xaaladda ganaasho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa deegaano duleedka galbeedka ah magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose kuwaas oo ku dagaalameen maleeshiya beleed halkaasii wada dega waalidiinta 600 oo caruur ah oo iskuulka 15ka May si bilaash ah ama lacag la'aan wax uga baran jiray ayaa dawladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen in ay caruurtooda geyso goob ay wax ka bartaan Cali Ilmi Salaad ayaa warkan noo soo koobaya waalidiin Soomaaliyeed ayaa cabasho ka keenay xiritaankii dawladda ee iskuulka 15 May oo ay gacanta ku haysay dawladda Masar isbuucii la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ayaa albaabada isugu dhufatay iskuulkan oo arday Soomaaliyeed ay si bilaash ah wax ugu baranayeen waalidiinta oo la hadlay idaacadda kulmiye waxay sheegeen in caruurtooda haatan ay waxbarasho la'aan yihiin dawladda Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in ay ka laabato go'aankii lagu xiray iskuulkan anaga
qaasatan gudiga waalidinta ardayda dugsiga 15 May wax ku barata waxaan cabasho ka nahay in ardaydu dugsigaas dhiganeeyso fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad wax barashadoodii ay kaamil ahayd si wanaagsan u socotay ayaa mar qura waxa soo boodan ugu noqotay aanbal maxaa waayay la yiri waxa lagu wareejiyay aragti basaadi dhigisi soo wareejiyay furiyal yiri annagana ardaydii dhiganeysana aan waxba meel la saarin sida uu taqaana ka muuqata wareysi uu bixiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada haddaba annagu waalidiinta ardaydaas ku soo tacabeelnay dhiganayeen taqaana fas ilaa heerkaas waxaan ka xunnahay tilaabaas ayada marka waxaan rabnaa in cabashadeenna wax laga qabto in alle intii mas-uule oo warkaasu mataqaana u gaariyo waxaan cabasho ka qabaa iskoolkii dugsigii 15 May ardaydii dhiganaysay 600 oo caruur haddii albaabada laysku xiray ilmihii maxay noqonayaan dib jirey noqonayaan ilmihii dibarashana ku dhacayo ilmihii waxay naga noqonayaan ilmo oo aan la celin karin oo waxbarashadoodii hadda galaaska 6-7 sideedaadii ku jiraan haddana haddii albaabada layskugu dhuftay maxay mustaqbalkoodii noqonayaan waxaan codsanaynaa waxgaradka soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed dhammaan intii waxgarada inay naga soo gaaraan amar ka soo baxay dowladda ayaa lagu xiray iskuulka 15 May kaas oo haatan hakisay waxbarasho bilaash ah oo ay ka heli jireen caruur Soomaaliyeed waxaana iskuulkaas maamulayay dalka Masar imkanan egno galgaduud madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta markii ugu horeysay wuxuu safar ku tagay deegaano ay ka mid yihiin Hoorshe iyo Xiraale oo gobolka galgaduud ka tirsan Hoorshe ayuu ku sii hormaray wuxuuna ku sii jeedaa xagga ay Xiraale waxaa wufdiga madaxweynaha ka mid ah wariyeena Maxamed Cabdiweli Tuxu oo aan arintan gurra ka wareysanay waabaasantahay Maxamed Hoorshe ayuu saaka ku hormaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo dil socdaa waxana ay u yimaadeen waxay ahayd ama ay u tageen halkaasi sidii loo dhameystir lahaa heshiiskii hordhaca ee laga gaaray nacolaad u dhaxaysay Xiraale iyo Hoorshe dadka ku sugan maadaama halkan dagaal fara badan ay ka dhaceen wufdiga waxa ku welinayay xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin dawladdu u xil saartay dhameystirka heshiiskii labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamay Xiraale madaxweynuhu Hoorshe waa uu ka soo tagay oo iminka waxa uu ku soo fool leeyahay Xiraale oo saacad kadib uu imaan doono haddii ay baa wadare uu raali ka noqdo halkaana waxaa ku diyaar ah mas-uuliyiin kala duwan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee amniga iyagu sugaya dadkuna way u diyaar garoobeen odayaasha ayuu kulamo la qaadanayaa waxaana uu inta badan kala hadli doonaa waxay tahay sidii nabadda halkan ka dhalatay loo xoojin lahaa loogana fogaan lahaa colaadihii halkan ka jiray dowladda dalka Turkiga ayaa xoojisay bandh oo lagu soo rogay dhowr magaalo oo ku yaala waddankaasi marka soo baxay xafiiska madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa lagu sheegay in 130 magaalo oo waddankaasi ku yaala xannibaad degdeg ah lagu soo rogay iyadoo laga cabsii qabo in xanuunka corona uu ku sii faafo waddankan boqolaal ruux oo Turkiga ku nool ayaa xanuunkan laga helay dowladda Turkiguna waxay sheegtay in haddana ay sii xakameynayso xuduudaheeda iyadoo mamnuucday dhammaan duulimaadada caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha iyo xataa gaadiidka dalka gudihiisa iskaga safra ugu dambeyntiina tirada dadka ugu dhimanaya dalka Spain cudurka corona ayaa sii kordhaya waxaana ay maanta dowladda Spain ay warbaahinta u xaqiijisay in maanta oo kaliya ay dhinteen 809 ruux kadib markii uu haleelay cudurka dilaaga halista ah ee sida fududna loo kala qaado ee COVID-19 ama coronavirus tirada guud ee dalka Spain ayaa tani ka dhigaysa 12,000 oo ruux oo sababsaday cudurka COVID-19 si kastaba cudurka corona oo soo shaacbaxay dabayaaqadii bishii December ee sanadkii hore ee 2019 ayaa waxa uu saameeyay in ka badan 1 milyan oo ruux oo ku kala nool daafaha dunida